Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo weheliyay wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda agaasimaha guud ee wasaaraddaasi gudoomiyaha akadeemiga nabad iyo horumarka ayaa kulan xafiiskiisa kula yeeshay mas-uuliyiinka socda shirkadda lagu magacaabo OBM oo wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland kala shaqeysa dib u habaynta maamulka maaliyadda. Intii kulankani socday waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan, ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi. Waxaanu tilmaamay aan doonayaa in la wadaago bulshooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gudaha dibadda in isbeddel fara badan oo ku socda dhinaca maamulka maaliyadda uu ka socdo wasaaradda maaliyadda. Tiimkani waa tiim ama waa shirkad nagala shaqeynaysa inaan dib u habeyn ballaaran ku sameyno dakhliga ama waxa la yiraahdo revenue-ga af Ingiriisiga, taasoo aanu doonayno inaan dadar gelino isla markaana wax beddel badan ku sameyno. Sidoo kalena aan doonayno ummadda Soomaaliland si daah furan oo banaanyaala u leela xisaabtan sugan inaan mid walba aan ugu soo bandhigno, taasoo wax badan ka tari doonta nidaamkeena maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka xoogan aynu ugu jirno nooc kasta oo musuqmaasuq u yahay. Waxaan doonaynaa inaan kordhino xoojino dowladnimadeena, sidoo kale dakhligeena aan gaarsiino meel la isku halayn karo, oo dakhligeena inta badan wuxuu ku tiirsanaa 80% iyo in ka badan wuxuu ku tiirsanaa dakhliga inooga soo xarooda kastamada. Iminka waxaan doonaynaa 3 sano soo socota haddii ay beydmo in dakhligeena uu ku tiirsanaado cashuuraha bariga. Waa loog yahay ummad meel degani maxaa inay wax kale iibsanayso nolol kala duwan oo fara badan dhinacyada kala taabanaysa inay dhexmarayso. Sidaa darteed cashuuraha ku waajibay howlaha noocaas ah inaan sideeda uruursano. Waxaan ka codsanaynaa ganacsada kala duwan, waxaan ka codsanaynaa aqoonyahanka, waxaan ka codsanaynaa dadka jaamacadaha iyo ardayda, waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka kala duwan ee Soomaaliland inay cashuur uruurinta iyo dakhli uruurinta inoo fudaya si dalkani suuragal ay ugu noqoto in kaabayaal dhaqaale iyo nolol fiican ay ka suurto gasho, isla markaana dalalka dunida aynu la mid noqono. Waxaan ku rajo weynahay khubaradan kala duwan ee ka soo jeeda dalalka Afrikaanka iyo Latin America iyo Yurub iyo Mareykanba inay aqoonta iyo waayo-aragnimada ay hayaan ee kala yimaadeen dalalkooda iyo dalalka faraha badan ee kala duwan ay ka soo shaqeeyeen ayna la wadaagaan. Dhinaciisa isaguna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha akadeemiga nabad iyo horumarka qada ballaaran ee aanu la qabannay ee tiimka halkan fadhiya expertise-kuna ay la qabteen ee aadka u qiimaha badan leh ee dhaqaalaha Soomaaliland isbeddel weyn oo la xalla ku sameynaysa ayaan ugu mahadcelinaynaa wasiirka. Waxaan ku aamaynaa hoggaamintiisa iyo runtii aragtidiisa iyo qalbi furnaantiisa doonayo inuu isbeddel weyn oo la taaban karayo oo ku sameeyo dhaqaalaha Soomaaliland. Mr. Grown isaguna ka socday shirkaddani OBM ee la shaqeysa wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa tilmaamay in halkaas ka sii wada doonan hawlaha kala duwan ee la hayaan wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.